وسير كمالية دا سومالي لان مضانا يوسف محمد عبد واي ويثلين يان سراكيل كلاواي كم ديهن حمناها قودي دا دور شوينكا ايو قدوميها بانكا دحي يا لعقدا لبا مليون دولار كمريكا كا قدون سيي قدوميها قودي دا دور شوينكا قرانك سومالي لان حدا لدي سينا وحكم دها وبيشو تهاي طوبا بيشا شانات سنة كلابا دا كون ايه سدير يه طوبا كا هاني وقوكو هالايا افكا مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ومرر بدن بلن قاضي إن أي كجو أنت هاي حكومة ده وهرموت كي هاي إن لا يقبضون تو دورو شو ينكي قلها وكيل ده يدور الله هو سه إنه أستيسنا إن نقبضنا سنة كلا بده كوني سجالية طبعا كبيش صدق هذا دي الله يدمو بلن قاد كي قيبتي هره أيام ما أنت فلنينا أو أح حكومة ده جمهورية سومالي لان saamigii kaga soo hagaagay ee qabsoomida doorashada dhinaca lacagta in lacagta qaybtii hore ay diyaar naga tahay qaybtaas oo ah 144 oo u dhiganta 2 milyan oo dollar taas oo maanta si rasmi ah anigu wareejin doono gudoomiyaha gudida doorashooyinka ee mudane ee Abdulqadir Iman ee hadii Allah ilmana baaqiga harsan ee lacagta ah oo ah 2 milyan iyo 500 in iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu bixin doono wadarta guud ee laga rabay in ay ka qayb qaataan ka xukuumadahan waa 4 milyan iyo 500 taas oo ku jirta miisaaniyadeena qaranka ee marka maanta hadii Alla idmo arintaas aan doonayna si rasmi ah in aanu magaranaysa u shaacino dhamaan jumhuuriyadda Soomaaliland dadkeedana u sheegno iyo xisaabta qaranka iyo qaran bixiyeyaasha dalalka jaarka ah iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda jumhuuriyadda Soomaaliland annagoo ku shubay lacagta ku shubnay akoonka ay ku leeyeen gudida doorashooyinka qaranka bangiga dhexe ee jumhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa qaran bixiyeyaashii muddada dheer nagala soo qayb qaatay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee materiyanka ahba waxaan ay ka mid yihiin EU-da UK dowladda Ingiriiska oo difira Denmark oo Danina ah Sweden sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay go'aan geysinimada qaataan dalalka iyaguna bahwadaagta siyaasadeed in badan oo kamid aan leenahay Germany iyo Faransiiska anagoo sidoo kale dalalka Scandinavianka oo Norway ay ka mid yihiin iyo dalalka kale Switzerland iyo iyaguna arrimaha ay nagala qayb qaataan aan ku dhiirigelinayno inay nala koriyaan nala kobciyaan dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku yaala mandaqad xasaasiya balse Afrika oo ah astaan iyo calaamad ka soo dhex baxday taasoo nidaamka dimuqraadiga ah marar badan oo ka hirgelimi kan uu ka jiro horana uu sii socon doono kana hirgeli doono haddii la yiraahdo in cid waliba ku soo baxdo hal cod iyo hal qof haddii la yiraahdo dhanka kalena gudoomiyaha gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa uga mahadceliyay wasiirka lacagtaasi hadaladiisina waxa ka mid ahaa maanta waxaanu ku soo booqanay wasiirka xafiiskiisa inaanu ka gudoono jeeg 2 milyan oo dollar ah taasoo ah ballanqaadkii iyo ka qaybgalkii ay xukuumadda Soomaaliland kaga qayb galeysay doorashada soo socota. Cheekaasoo maanta oo bishu tahay 10 May ama bishii 5-aad 2018 aynu ku la wareegayno account-ka ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku leeyihiin bankiga dhexana lagu shubayo halkaas oo laga hawlgeli doono hawlgalkuna ka bilaabmi doono. Waa Ilaahay mahadi. waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in doorashooyin xor oo xalaal ah inoo dhaceen in doorashooyin wanaagsan inoo dhaceen 2017-kii 13-kii November ballanqaadkeennu ahaa in badan inagoo ishor fadhiisanay ama media ka hadalay inaynu qabanno doorashadii la mudeeyey ee ay mudeeyeen golayaasha maxayday ee baarlamaanka guurtigu mudeeyey maxkamaduna tasdiiqisay ee ku dhacaysay 27-ka March 2019 taasoo ah doorasho isku sidkan ama istuul saaran ama mar la wada qabanayo waa tii golaha baarlamaanka
يتي كلها ديجا ندى تاسو إن شاء الله بإذن الله كريم أنو فيلا إنه وقت قال بديي أو وقت قلنا إنه جو كوبين هاي إن شاء الله لقبته وحل السويدي لي مركع كوميشن كو هل كي كتاجين كوميشن كو فرصة معهان وحك استوى كديار وحك دم المشرو وحنود إن يدون لعجها أنو محايدة شقوين ك بحدو دكو ودي الحين إن لوغ كانوا وحنو آد يادو كم هن قينا حكومة دا أو يدو قيبتي وجوه رئيسي إلا بدأ مليون دولار ما أنت بحسي وحنو هلكا إن ميديا هوجا شيءنا أما عمرنا صاحب هذا يدي نجع وينشري دور الشلة يجونا إن السعودية الكروبة حليل كي عينو لحين يا هيد إن خرج كلوغو تلاقي دور الشدو أي صور دماتو أيام يدين كنا قريب تيني يدين كفلينا هذا يتهاي يو ده هذا يتهاي ودن كإنجليز كا نورواي دنمارك سويدن يا فرنسيس كي يشرم الكو هذا إنترس كرينا يا إن كقريب قاطان ديمقراطية دي سومالي لان إيه أنا قاطي وحن محايد مرلا بعد وما هن قينا هذا أنا وقا وكيلة كوميش كا دور شوي كقرن كا دولدة يحكومة دا يوزير كا أنا كا وقا ما هن قينا iyagoo waqtigii loogu talagalay ay kharashkii iyaga ku beegmay qaybtiisii hore bixiyeen Sima Maxamed Abakar Badac 24 TV magaalada Hargeysa